بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عند أودي اللي دلها أنتين بقى ملك استوى العالم ككتشوك تاع ومقال كي يبوي دي كسو قاعد يبا كنا سود وادا برامج كده اللي يردو يدي كي منيا حارون تدي حي ستار تي في كله يهاي مقالة ده هرجيسة برامج كده اللي يردو تدبات كنا وحينو كجاه اللي دونا شقلان تهاي ستة ده اللي يردا برامج كوا حي يبو مرتيا أردي كسعود تشامع عاد يقول يسون فيرسلتي لنا عيجي مديق وحفرديا حمسة عيسى علي جيستي إذا بدحنا وحفرديا إسماعيل محمود عيسى een ku soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada iyo studiyaha Star TV. Waad mahadsantahay walaal Nashaad, aad iyo aad baad mahadsantahay. In Ilaahay mahads kale soo gan keenay kulankan qiimaha badan leh. In guud ahaan Star TV iyo aad iyo Nashaad aad mahadsantahay. Thank you very much. In hadii aan ka bilaabo Xamse. In Xamse dadku waxa laga yaabaa inay isweydiyaan Xamse waa kuma? Taariikhdaada oo kooban nala wadaaga nagii daawriyaasha. Mahadsantahay walaalo. Walaal waxaan ahay anigu wiil كوك عامي كدهان كيغان سوماليلان ان waxaan ku dhashay magaalada madaxda gobol magaalada madaxda burco ee gobolka togdheer aan ku soo qaatay wax barashada aasaasiga ahayd halkan hargeysaan soo kiciitimaan ku qaatay wax barashada dugsiga sare yaan ku gaadhay leh jaamacadan ka baxay hayn soo noqon doonaa ismaaciil ismaaciil sidi xamso kale isu kaaya baray adiguna daawadayaashi super ee bismillaahir rahmaan rahiim markii ilaahay baa mahadlay mid gaar ahaaneed iyo mid guun ahaaneed ba isaga ayuu sugnaaday kulay nimcooyinka aad ka faraha badan leen uu ka ladaystay ee islaanimadu ka koogatay aanu hadaan in yar isku sharaxo magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Ciise sidaad horeba uga dhawaajisay waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waxaan dugsigeygii hoose dhexe iyo kii sare iyo jaamacadda ku qaatay magaalada Hargeysa waxaan ka mid ahaa ardayda social work ee Gulis University sanadkan ka qalin jabinaysa hadda uu toddobaadkii ugu dambeeyay difaacay buugii thesis-kii qalin jabinta aan idaasan ku soo koobilaysanay labadiinaba waxa tii social way waxa ku dooratay fakalka social way tan ka horreeyay walaal baasantay walaalo waxaan taas ka dhawaajisay waxaan doonay kulliyada social wayga ama aadan u rogaaf Soomaali noqonaysa kulliyada arrimaha bulshada marka dalkeenu wuxuu horumar karayaa marka laga horumariyo dhinaca bulshada marka si uu wadankan u horumaro waxaan doonay in aan anagu horumarno bulshada marka bulshada la horumariyo طبعاً بلشده هرمرسا دمام بدلك أوردن. بركان مركب بلشده هرمرتو أي دلك إنتيس كله هرمرسا. بركان سوتها نضرنا نبي تها هيدنا نضرنا سوشيال ويك أما أري ما بلشده. أجا إن إسماعيل بن صنعاء نمرك. كل يقفكو واحد شراء وحيالة وح وح إنه برهنا يو كدرتو. أنا مركان سوشيال ويك أما أري ما بلشده كادو. إن إلى دوسي جو سأد وح وحن أدو حيسيو أري ما بلشده كله وقت جان دوسي جو سيد حنشرو كله. maadada loo jiray socialka ama arif ilmiga bulshada oo kale waxay maadaan aad ugu fiicnaayeen aad u jeclaayo macallinka dhigo kale aad aan taageero inta badan aan rajayn jireenan wax badan arimaha bulshada ka ogaado saa dareedid baan u bartay kulliyadan socialka barnaamijkeena dhalinyarada maadaama ay ku guda jirno goor muu qofku dhalinyaro noqdaa marka marxalad muu ay ku jiraa lagu tilmaamay inuu dhalinyaro yahay walaalo dadyowga doonku way ku kala duwan yihiin qofku markuu heerka marxalada la oran karo waa dhalinyaro ama islaam ahaan iyo soomaali ahaan inagu waxaan aaminsanahay dadku in dhalinyar yahay inta u dhaxaysa between 15 ilaa 45 walaw dadka qaar way gaarsiiyaan 50 marka da'da inta u dhaxaysa qofku uu maskaxan iyo jil ahaanba is gaaray ayaan inagu naqaanaa inuu yahay dhalinyar hagaagayn Ismaaciil baan soo noqday kulli hadaan isku dayo waqti ma ayuu qofka lagu tilmaami karaa inuu yahay dhalinyar qofkaasi kulli dadka wadamada reer galbeedka ee western ku inta badan waxay ku tilmaamaan qofku markuu qaan gaadhay 18 jir inuu ay ku tilmaamo laakiin islaam ahaan islaamku qofku wuxuu ku qaan gaadhay 18 jir ee marka kulli walaalka xamis uu baan la qabaayo 18 jir ilaa 14 jir qofku marxaladda inta ugu jiro ayaa lagu tilmaami kala dhalinyar ee inkastoo sidoo sheegay isagu ka dhawaajiyay kontemeeyada ay dadkeena inta badan isaga laftiisa la raaciyo inuu dhalinyar yahay qofka haddu ka tan gaaray macaanta waa dhalinyaro muddo maanta aynu ka hadlayno barnaamijkan kaga hadlayna waxa weeyaan shaqalaanta soo food saartay dhalinyarada in maxaa keenay wad maranaysaa in dhalinyaradu markaas si shaqalaani ku dhacdo in maxsanta walaal Nashaad in qofka inay ku dhacdo shaqalaan ama aanu helin fursad uu ku shaqeysto waxyaabaha keena aad bay kala duwan yihiin inaga marka leego context keenna waxaan wadaa markeen shaqo qofka ku soo dhacdo maskaxdiisa inu markiiba xafiis iyo meel sare shaqo ka bilaabayo laakiin taleftida ku noqonaysa qofkii caqabad waxyaabaha ugu waaweyn ee keena in shaqalaan ku dhacdo dhalinyarta waxa ka mid ah skill ma laha dhalinyarteenu xirfad ay kula soo baxaan
ama ay isla markaa ku shaqeeyaan marka arqalada ugu weyn ay haystaa waxa weeyaan wax xirfad la'aan isku soo duubo in oran karna way mas'uul ka tahay dadku inay noqdaan shaqo laabayaan marka waxaad leedahay iyagii baan dhisnayn shaqalaanta wax ku soo daa dabcan waddankeena waxa ka jira guud ahaan ilaa 30 jaamacadood waxaan islahayn dadka soo baxaya aqoontooda iyo noocii shaqeeytaalay garoonka ama markii soo qoso baxaan marka dadkii waxay iswaafaqeen waxay soo barteen wixii waddanka yaalay way inaga waddankeenu uma baahna accounting uma baahna management inaga waddankeenu wuxuu baahan yahay wax production leh sida agriculture ko kara waagaag hadii aan soo noqdo Ismaaciil waxa uu xamse noo sheegay sababta keenta shaqalaanta ku dhacday dhalinyarada inay tahay iyagoo markaas aan lahayn xirfad ku filan adigu sideed u aragtaa marka way kulli waddanka waxa ka jirta shaqalaan aad u baahsan ba ka jirta oo dhalinyaradu aad ay uga cabanayaan waa in ognahay jaamacada sanadadu u dambeysay arday aad u farabadan ba ka soo baxaysay kuwaas oo intooda badan aanay shaqo tagin waxa shaqalaanta waxa u sababan oran karina dawladdu iyo kale waxa weeyaan dawladdu miisaaniyadeedka oo kale hadii aanay waxaan si caqliya ama cilmiya aanay u wax weeyaan balaayn gareen oo inay u qorsheeyeen waxa laga yaabaa in waxaan meelo badan oo wax soo saar imiko kala deen eegno wasaaradaha waddanka oo kala administration oo kale waxa jira institutions u dhisan wax soo saarka kuwaasoo maxayday hadii budget fiican la siiyo wax badan soo saar la sida wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale wasaaradda beeraha oo kale wasaaradda xanaanada xoolaha waxa inta badan ognay Soomaaliland la dhabarta dhaqaalaheedu inuu yahay xoolaha nool haddana marka aad eegto waxa ka budget badan wasaarado maxayday aan ma faa badan waddanka ugu fadhin sida xiriirka golayaasho kale oo wax badan oo uga qabtaan jirin marka dawladda oo kale waxa weeyaan ruulka ugu weyn iyada sabab aan oran karnaa waxaanu ka hadlaynay imika shaqalaanta haysata dhalinyarada oo aynu sheegnay markaasiin sabab badan jira maxaa ka hortaagan dhalinyarada iyaga laftirkooda inay sameeyaan shaqaabo waa mahadsantay walaal horta waddankeena walaal Ismaaciil waan ka soo horjeedaan arrinkaasoo waddankeena wuxuu yidhi shaqa jirta laakiin aanu xamsinaynay waddankeena wuxuu yidhi shaqo laan ba jirta laakiin aanu xamsinaynay waddankeena shaqo badan jirto waddankeena shaqo wa jirta waxaan joogin mushaqaysta jooga waddankeena fursado badan oo shaqo waddankeena yaala hadda u fiirsato waddankeena imika dadyaga ugu badan shaqeeya waxa way u badan yihiin ajaanib shaqooyinka oo sabadankooda waxay noqotaa ajaanib hadday noqoto dhakhaatiirta waddankeena waa ajaanib dadka ku shaqaysta inta badan waxyaabaha manual jobska ama farsamada gacanta waxa ku shaqaysta waxay u badan yihiin waa ajaanib hadday noqoto dadka timaha xiira hadday noqoto ifan xitaa macallimiinta jaamacadaha ayay muddaa inay kusoo badanayaan marka markii dhalinyartii reer Soomaaliland ay ka faa'iideysan weyday fursadii shaqo waddanka taalay waxa ka faa'iideystay dadyo shisha oo arkay in meesha chance gaab ka banaan yahay oo meesha ka shaqaystay marka waxaan aaminsanahay waddankeena inay shaqo jirto inaga wagaag diyaa su'aashaydu soo noqdo inay dhalinyaradu shaqo abuur sameeyaan maxaa ka hortaagan waa runta walaalay waxaa jirta challenge fara badan oo ka hortaagan dadku ama dhalinyaradu inay shaqo abuur sameeyaan oo ay kow ka tahay ilmahan yar ama ardaygan jaamacadda kasoo baxay laguma soo abuubinba ama yaraantiisii ama wanaantiisii markuu jaamacadda dhiganayay looma sheeginba inuu isagu shaqaysan karayo waxaaba lagu soo abaabiyay inuu institution ama meel subaxii u kalaha uu shaqo tagi karayo marka halkaa waxaa ku luntay self teamkii ama kalsoonidii qofku naftiisa ku qabay ee ahayd inuu isagu iskii ama ganacsi abuuran karo ama uu iskii isagu u shaqaysan karo ama iska baxdo qofkii wuxuu ku soo baxay isagoo niyada ku hayay inuu meel u shaqo tagay waxaad leedahay kalsooni darro jirta oo caqabad ku noqotay Ismaaciil baan soo noqonayna Ismaaciil oo wuxuu sheegay Xamse shaqalaan inay dhalinyaro shaqo abuur sameeyaan waxa ka hortaagan kalsooni la'aan jirto oo qofkii markaas uu arkay isagu deen aanu kalsooni ba isku qabin adigu maxaad ka qabtaa arrinkan anigu ma qabaynay kalsooni la'aan dhalinyartaasi taa jirto waxa weeyaan kulli waddanka dad badan baa jira waxa weeyaan oo small business ko kala abuuro dhalinyaro fara badan baa jira dhalinyaro fara badan oo way jiraan shaqo abuurta laakiinse waxaan jirin gofarmanki iyo kale dawladdi iyo kale inaanay waxaad moodaa inay aad iyadu lafteedu aanay u dhiirigelin maxayday ardayda jaamacadaha ka soo baxay soo kale oo loogu talagelin for example oo kale imika jaamacadda markaad jaamacad aragto maxayday marka jaamacadda ay ardaydu qalin jibinayso oo kale xafladaha jaamacadaha qalin jibintooda oo kale waxaad arkaysaa dad waxa lagu soo casuumaa inta badan xisbiyada madaxka kulmiyo oo kale wadaniyo oo kale u ciid oo kale
دبيتو دكاسي إن دكان قلين تبيني ما أنت فرحدو ديتا وحبذن كمسو كرديان وقف كان وما أنت قف قلين تبيني وما أنت فردي وحين قلين تبين تيسي آدو فرحسن بريت ولنا السوق أي مانية وحيدين لجود رجليو سيدو شقو هلي لها أما ده وحين شقا أبور أكله وهو هلي لها ما يسوق وحو أبور له لكن دكان سياسيين تو قلين تبذن يقوم بهالك إسكات دعائي يو حين يقوم ب حسب حسب بمنبود على عيا يعني هذا أوفر صوت كم عدد دون كله هار فور كله كم عدد مراجع كده دون كنا وقاس سنة دي ود بيجي كله هذا دعوة حفلة ده كله تمين تعرض ده كله وحلو سوى قسم مراجع دون ك وحقب صدي ولو أي هذا دونان كده عين ب سلام ك وحبرش هذا مكوا كله سنة دي 2015 كيو كله وحلو سوى قسم إني كان ستيف تشامس وحين شركة أبل سكله وحين وحكو دي رجلني وحلاسيني أو كله وان هور إنه يسوى وين وتشيد يو كله لكتر وحكو دي رجلني وحين سيدو يجي وحقه بسنة هاي أنا كله وحو توصى أو كله يسوى قاب قابب هو خرمر كان معناته ليك سو قاري وانه ندو يسوى حبر الشدي وكل دعيبه وحين سو دوكسي كسرة مرة يسكبها هري ديتو إنه وح معن وح وح صوب صاره وحين كف كري مركا وح تشرتو كله إن يعني كفر منكو يعني آدو دي رجلين een maxay dadan yarta wadanka u soo baxaysa ama aan iyadu ugu sii tala gelin badde meeshii iman lahaayeen markay jaamacadaan ka soo qan jibiyeen had sheegto ta kala tilmaantay dhirigeli laalin ay haysto een dhalinyarada een qaab noocyada loo dhirigelin karaa badan lahayn dhalinyarada een iyadoo een maxay de maalgashiyo in iyadoo een dawladdu kale ay maalgashiyo caalamiye sameeyso sida imiko kale een dekedda berbaro kale DB Wall ee waxaan lagu wareejiyay DB Wall oo kale ee waa maalgashiyo caalamiye waxaa laga yaabaa in dad badan oo dhalinyaro shaqo far badan ka helaan ee maalgashiyadaas oo kale aad bay wadanka muhiim ugu yihiin oo een dawladda ay u soo jiido een maxayday wadamada dadka waxayna adduunka ka gana een maxayday sameeyaan maxayday maalgashiyado kale in ragga ganacsatada laftooda ayaga laftooda maalgashi sameeyaan oo dhiri geliyaan xamso inta waxa jirta tusaalahaan oo kale in wadamada caalamka marka deeqtido kale dhalinyarada marka marxalada heenan oo kale ku jirto ay halka taagan yihiin een markaasi qarqood waxay ku leeyeen magacyo waaweyn bulshada dhexdeeda adoo mid shirkada abuuro mid ba ganacsi gaar leeyahay adigu waa dad la yaqaano oo runtii een hormar balaaray ka gaadan nolosha een inaga dhalinyarada markii ninka heerkan taaganahay waxaynu maxay tahay way taariibaano badaha ku madan een arinka badaha ku marayshadu maxaa u soo weyn oran karna ma qoontooda ku filayn dawladdu ba ka hortaagan wax ma yigi baan maxay tahay shaqo abuur sameeyneen markaas oo mid raaj jirta een laarinka maasantahay oo saad ka dhawaajisay markay dhalinyarada adduunku ay marayaan marxaladahan oo kale waxa dhici karta qaarkood inay magac iyo sumcad ama level ka gaadhaan hadda bulshada ku dhex nool yihiin waxaana loo aanin karaa ama sabab noqon karta hadba bulshada ama environment-ka qofka saacidaya oo bulshada ay qofku uu ku dhex nool yahay haddii ay taageerto qofka isla markaana ay sheegto inuu kori karo oo kaalin gali karo qofkana waxay noqonaysaa dhiirigelin oo meeshu iyo hamigii uu higsan lahaa buu gaadhaya marka uu soo noqonayo inay kontekstkan Soomaaliland ama geeyigana Soomaalida oo dhan wax mudada bulshadu inaanay nidaam kasaas u dhisnayn oo qofkii hor u kacba inuu kala kulmo challenge ama carqalad kala kulmo dadka inta ugu xiran ama saaxiibtiisa ama family-giisa salaanu kala hadii aanu maanta jaamacad ka baxay oo nisrada bilow small business wax laga yaabaa inaan family-giga ama cidii igu dhaweyd aan kala kulmo carqalado ay shaqadii goor istaagaan marka shaqo koristaa ba jirta meesha marka waxaan u aanin karaa environment-iga ay saaciidin dadku inay koraano meel gaadaan een waxaad sheegtay in shaqadii marka waalidku ku horistaagayo environment-iga aanu saamaxayn een qaab nooceeb marka waalidku ugu horistaagayo shaqada dhalinyarada een aqoon darro haysa waalidka awgeed ilmaha yar wax weeyaan markuu yar yahay oo karayo waa in la eega talentiga iyo awoodda ku jirta khibradda ku jirta oo aan la xukumin talaan kala ilmaha yar markuu dugsi ka baxo dugsi sare ka baxo kala wax laga yaabaa aabihiisa oo aan aqoon badan lahayn in kiisina waraaqdo abuurxtar noqo adigu adan jinnaar noqo ilmaha yarna uu jecel yahay inuu ka shaqeeyo arrimaha social affairs ama arrimaha hadhow markuu ilmihii yaraa u soo baxo suuq ama dabada u yimaado waxa siilan waaya wixii uu soo bartay ee waalidkii ama cidii ka mas'uulkaad ku qasabtay iyo wixii uu waaqi uu kala kulmay suuqa marka taleebtadu wax ku noqon kartaa aqalad oo markaasi ku soo baxay taariiba een Ismaaciil Hamse wuxuu noo sheegay in sababaha keenay tahriibka kamid tahay waalidkii hor istaagay dhalinyaradii
oo ay markaasi ilaahda in aqoon darro haysta waalidkii uu ku sabayayso in adigu markaas aad aragtaa waxyaalaha qofka ay dhalinyaradu ku kalifay inay taariibaan ay kulan waan u arkaa shaqalaantu waa waxyaalaha ugu weyn ee sababal iyada lafteedu in qofku taariibo ama qofka dhalinyaradu ugu dhiirado inuu wado waxayna aad u halis badan maro uu badweynna ka tallaabo si uu nolol fiican u helo kulli qofku waxaweyaan dadka bilaadmiga waxayn maaha iskuwada profession maaha waxaweyaan waxaa jira dadkii qofkii aqoontiibu ku fiican yahay baa laga yaabaa qof waxaa laga yaabaa skills kale inuu ku fiican yahay qof inuu talenti kale leeyahay qof inuu waxyaalo kalaas abuuri kale ugu fiican marka qof kastaaba waxa fiican isaga in wixiisa loo dhiirigeliyo uu wixiisana wax ku helo laakiin markaad inaga eegto soomaaliland oo kale soomaaliland qof aqoon lehun baa wax ka hela ama wax bartay waayo tahay waxaa jirta waxyaalo fara badan oo adduunka qofku caan ka noqdo kale iminka wadamada markaad adduunka u fiirsato wadamada qaar baa waxa laga yaaba inaan madaxweynahoogaba la aqoon oo waxayn dad kaloo ciyaarto yaroo kubad ciyaaraaba uu ka waxyaday magac weeye waa laga yaaba markaa sidoo kale haddii qof walba haddii la sameeyo macnihi technical schoolska oo kale kulley way jiraanbaa filaya la ballaadiyo oo kale oo degmo walba laga sameeyo sidoo kale iskuuliska waxayaan la sameeyo maxayday sportska oo kale la xoojiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro oo kale waxayaan budget fiican loo sameeyo kor loo qaado oo kale waxaa laga yaabaa dhalinyartu inay waxayaan dhibaatooyin fara badan oo taariibku ka mid yihi inay kaga joogsadaan iyo qabyaaladda iyo qaad marka maxaa u sababadeed inay jabadaha ku mandhaan kulli shaqalahaan baa u sababan aan u malayna oo waayo tahay qofkii markuu camal waayo ama wuxuu ka shaqeeyo isagoona qoon baran xataa hadduu waayo dee waxuu noloshiisii ku maareeyo waxayn xaafadoodii maanta beritoole waxay nin weyn buu noqonaya qofkii markuu nin weyn noqdo waxayn gurigoodii beris uma soo doonan karo waxayn intaasoo sannadood bay hooyadii aabihii soo korinay waxayn qofkii maanta waxayn isagoo soddon jira ama waxayn 25 jira inuu gurigoodii kusoo noqdo waxayn wax ceeba qofkii deeta waxa ku dhalanaya fikir aada xun baa ku dhalanaya deetana wuxuu naftiisa u horeeya inuu tahriibo sidoo kale way jiraan waxyaalo iyadana lafteeda laba waxyaabood baa jiro waxayn bull factors iyo bush factors waxyaalo qofka soo jiitaana way jiraan inuu taariibo kaloo dadka ka horreeyay oo taariibay oo nolol fiican ku nool oo kale sawir yaroo qurux badan kusoo galay waxayn westernk oo kale kuwa laftooduna waa sababi karaan laakiin inta ugu badan waxaan u karnaa shaqala'aanta waddanka ka jirta inta badan xamsow dhalinyaradeenu kama dhex muuqdaan siyaasadda soomaaliland oo markaynu egno inta u badan dee xilal muuqdo oo la sheegi karo dhalinyaradu haysaa ma jiraan taa oo dhalinyartu saameyn ama door muhiima kuma lahaa siyaasadda soomaalida gaar ahaan siyaasadda soomaaliland waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay u aanayaan dhowr siyaabood inay ka hortaagan yihiin dhalinyartu inay siyaasadda saameyn ku yeeshaan islamarkaana ay ka dhex muuqdaan waa ta koobaad xubintaa dhaqankeenu inay dhalinyarta la cadaadiyo ay dhahdeen wax kuma amahaan dadka waxa oran jireen nin yar intuu tale ka booda buu nin yar intuu geed ka booduu tale ka boodaa marka dad xagga sare joogo waaweyn oo odayaaloo in badan kusoo jiray siyaasadda iyo arrimaha maamulka ayaa nii adu waad yartahay noo joog marka ilmihii yaraaye hamiga lahaa dhalinyarada lahaa ee doonaya inuu siyaasadda gaadho meel ka galo markay dhowr qof oo reerkiisa faamiliyada aabihii adeerkii kow ka yihiin intay u yimaadaan ku yidhahdaan aabo adigu weli waad yartahay 30 ama 40 maad gaadhin nin kale waxay balo 60 ama 70 gaadhayba siyaasadda meel fiican ka gelaya markaa isagaan doonaynaa iskusha waduubo dhaqanka aad moodaa inuu siyaasadda ka hortaagan dhalinyarteena haddiiba dhalinyaradan markaasi ay doonayaan inay ka mid noqdaan siyaasadda sidaad sheegtay adigu oo horutaagan yihiin waalidku ama aan idhaahdo odayaasha beeshooda ay idhaahdaan iska joogadu waad yartahay miyaan haddii ay ka go-an tahay qofka dhalinyarada aanu ka midha dhalin karin oo markaasi halkaa aan la arki karin gaab ku yimid dhalinyaradu inay ka gaabisay inay markaasi ay fuulaan kursigooda ay xaqa u lahaayeen taa way dhalinyarta way ka gaabisay inay door ku yeelato siyaasadda laakiin wax mudaa xaqiiqo jirto aan indhaha laga qarsan karin inay hortaaganta oo aan taa sheego ay ka mid tahay dhaqanka iyo wacyiga dhalinyarta oo aan u bislaanin inay ka qayb galaan siyaasadda ismaaciil xamse wuxuu sheegay in caqabada ka haysata dhalinyaradu inay hor istaagto ee ay markaasi kursiga siyaasadda fuulaan in loo aneynayo markaasi waalidkii inay ku dhahdaan weli waad yartaa kulley dhalinyaro fara badan waddanka siyaasadiisa aad bay uga muuqdaan iminka waqti xaadirkan weli baynu ku jirno dhalinyaro aada u fara badan baa waxaweyaan xisbiyada oo kale ka muuqata siyaasadda oo kale wasiirada iyo waxaweyaan agaasimayaasha oo kale waxaweyaan niman dhalinyaraba aada uga muuqda waxaweyaan dowladda oo kale
لما أولن كروا حين دليرت أكله وحين عاد بيجوا جابين محدي قريبته كلها هين سياسة ده وايتي وذاك استوى دريم كره ساعدوا بعد ذو وحبذا كبار دام وحبذا سكوت ذين أتكوجت إن دليرت فرب السياسة ده كتيرن كل عقبضها يجى لفتو ده وحين أنتوا ده وحين فراب بذا اللي عين عاد قصهم وقنا وحكم ده أنتي بذا ودن كنا وحين بيلبو قريب سيني ما دامو بيلو قريب سيني أنت بذا وحل تحكي لي أوضاع دقامات كي وحين صلادين تل تحكي لي مركا وحين إنك استور ده نجاري وحين حكود وافع له وحين إنك وحين أوضاع دقامات كيسة وكاسة جوانك جوية كاسة أنا وحين حيل كانوا جوية وحين وحكستو وحين إنك ده نجار ده لوقا بني يعني سجايا وجوية تقدر عدد وحين قف كده نجار ده وحنا نقدم يسجل لفتيسي وحين ميل وهاي وحين يعني يسجل كقريب لي كريم بولت كالكي وكله وحين يسجل سجارة هدو أضن تنا وحين دي وحين وحنا نقول يعني أذا دقمت كي كسور شيء سدي دول هذا نكلي جيبا وحين دونين عن حلقة بصدق أما وحين ميل كجارة وحين سياسة ده ديت وحين كسر بس ديت نين ميل علا كله إن ساد شكتي بواحد شكتي ندم بلد وكشرو إن سمعلي لانو دنيا ده كهاي ستعقب دي ندم كاسي إن سيد الله غورتي كران ندم بلد كاسي ما دام هو سامي نية دنيا ردي كلي برشيدة أسكوح إنها تعاد بمهمتي وقتي واحد مر والبقفك إن مده جامين واحد دور توا برشيدة برشيدة إني وحين وبرشيدة كلا ده صن أوان أسكوح الناي وقتي نبك حتى ما أنت تشيرة ودنك كجيرة دواتوين كجيرة سحر برر كوميديا واحد وين ما أنت مشر تو برشيدة كجرابي لهيدا ما أنت قفك إن ديدي لهيدا أما قفك سياسي ما أنت قفك وقال ديدي له صوتنا واحد وين كلا تفرار وواحد وين قلوا البردين عبي واحد وين نبا غارو هوغاميني ديت بولشيدا شادي اسكو خيرناتو او اسكو خير لا سميهو او وحين اباب لا سميهو اي وحين ولي با ددكا سوشيالكا وحين انو كاميدني ان دون وحين ديباتوينكا غوينا دونينا كورتاغنو وحين واخ بدن كا قبانو ان بولشيدا هورتا ماركا ولا اسكو خير بولشيدا ديت وحي غوامين كارتا واخ كسوماتو ودنكو كو دقاقييدا غوامين كارتا ودنكا لفتيسو حدو هلو وحين قف معني اي واخ وين قف ودنكا مانتا هوغامين كاريا حالده او تاغي وحين قف مانتا يسو كهبون حالدا ودنك هدي هش لفتي دنا حلقه يابا ان برشيدي او اسكو خيرو برشيدي كلا داسني ديو سووري تاسن وحنا كرتا حل لباديان ما دام كسوتان كليهه سوشيال ويك ان اما ريمها برشيدا ما سميسين وعي غلين هورو ان ماركاسي اد دانيرده او سمينيسا ان ما سيدي قرشيسنت هنا تويسا دانيرده وخه باهنتي كلي وعي غلين ساي هير كستون لو شاي قيب قعتان ان انتي ان كو جيرني سفر كديراي واخ برشديده دور جير وانا اسكو داينه انانو وعي غلينيو اورينتيشن كفلنو ميلها كلا دوينه بشدو اسكو تيمادو لكن ظروف كلا دوينه وقتي حضركنا سو وجهاي نمي سورتا غلين لكن سين امكي ان مادام جامعتي دمهيناي وان برشديي سوقيسي توسي سو وجهاينو امكي نو قوشجنت ان شاء الله دي لهينو سورتا غليو وقتو نو سامحو انان دوركي ان كلهي برشده اي كو كتا وعي غلينتو ان كقيب قادانو إن عقبتها أوى وين لأن يرد هرت هذا مك جامع على كبحان حلي جينا نقلينك. لورين كرو مركز سوي هيستان ويسويش هان. أو مركز مرحلة جامع ده لقى صباحه. إن مرحلة ده مرحلة دي كدوين تها. سكنت يقول كدوين جامع ده. جامع ده نو كسيد دوين تها. إن مركز مرحلة ده مركز سك صباحه. إن عقبتها أوى وين هرت هذا حد كتر ما مكرتها. إن عقبتها أوى وين هرت هذا. وحكم إذا قف كيون مركز جوه رئيسه. مركز سوق نتبيه وحين هل كوسع دي بان جرني. إن وين أقصوني ما ودمذا وحين هرم مرة وحين رجال البيت قف وحين مركو كان عدد بلعبه وحين ما أنتوا قلن جيبين ما أنتوا قلن جيبين دونه شهادين سيقو سقراط يقول في أوجين دون تسوق بريت ولا مركو ولا تجي يعني وحين نك سوشيال ورتا وحين نك دكتور كا نك إنجنيير كا وحين نك وحين إيكونوميست كا نك أغريكلتشر نك استاوى وحين شهادين أي أوجو قراط يقول في محيط السوق أوجين دون تبريت ولا مركو قلن جيبين يعني أنا واحد جرت يعني قف كي ما جرنا وحين بريت ولا وحين أقول دون تشهد دي الأساسي وصبرت كل أنت بدل نقفك وحين علمك كام عدا كصبرت كمشقة وحين دي علمي وأنت حط كبرناسة تيري بعد أنت بدل كام عدا كبرناسة مرح سوقي تما دنا دي واحد ريال لايف كي بدك تشاي شعر نلاش شدب كايد يده لفتي دي وابا هني ند بيس كصب الأوضاع وحين حق وجو أساس دي توقفك وحريتين يعني كرسي كفريستو دي بتنا دي حفيز فريستو وحين العقب في عنا قاتو تحسينات دي مشهور تجلسوا
وايقفكي وحولو بهي وحين واحد شراء إن أقوان تناط برنسو كم يمسون إكسبرينس غيرة إكسبرينس كي شقادة قفكي ملها وحسو برني تيري بوقع بسو برني ده تمر كسوقي مع دو حس كدوني يعني هذا إنه كرسي كفريستو شغف في عنهلو سيدو كله العك في عنقد تاسي وعين وعقبات تاجن ودل نيرد هيسته وايتي منسورتو بيسته وقفكي وحولو بهي أرديجينو مركو جامعدي كقين تبينو حقو سو حق سو بلاو همسو مدام وانو قبل جبدي برامج كسوق عارنيو مركزين كتير نقيبي ده ببرامج إن سوليشن كم حلوة رتاح حل كمركز إذا نيردين حل من كذا شغل عند زي لبا لسوق ده يحل كذا وفضوده شغل عنده الحل جي قالوا إن أحلى هذا ودن كينا رغاليسا ورتا بس كحرين رغالها هي شغل عند مدام ودن كينا وانو رغاليسا سلهين وانو كرتشينا إن يرتا هاي نظام كم هيرك شغل مركا een xalalka ugu muhiimsan ee aan arkay waxa weeyaan maadaama dhaqaalaha uu yar yahay dhaqaalahaana inta ugu faraha badan leh dawladdu gacanta ku mahayso waxa la 90% dhaqaalaha wadanka waxa gacanta ku haysa private sectors ka ama een meel hagaar kale loo leeyahay marka dadkeenu inta faraha badanna waxay wax ka sugaan dawlad ama qofku inta faraha badan dhalinyarada jaamacada ka baxday cid ugu badan ay shaqo ka raadisaa waa dhinaca dawladda marka bal dhinacan private ka ama hantida gaar ka loo leeyahay in ay door muhiim ah ka qaato sida ay uga qayb qaadan lahayd shaqaalaysiinta dhalinyarada gaar ahaan kuwa ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka marka waxaad leedahay iskuulada private kala leeyahay kambaniyada loo leeyahay private ha shirkadaha private kala leeyahay inay ka qayb qaataan ayada waxa loo aragtaa shaqo abuurka waa gaag in Ismaaciil baro soo noqonayo solution iska bala taagan yahay halkii kulli aan halkayga laba mid aan ka dhigi doonaa mid waxa weeyaan horta waxay noqon doontaa government oo kulli dawladaha dawladuhu waxa weeyaan ilaahay ka soo kooyaga waxay responsibility ga iska la dhulka iyaga dadka mas'uul ka ah talabaadnu waxay noqon doontaa kulli dhirigelin u beega noqon doontaa dadku inay ardaydu waxay jaamacadaha qof mar ka soo baxo inuu isagu balgu dhirido inuu noqdo kii isagu laftiisa shaqada bixin lahaaba uuna noqon qof isagu shaqada raadiya maal baan xusuustaa macnin macallin oo ahay farxan miigaag loo oran jiray wuxuu yidhi waxaan ku dacaynaya inaydan shaqo helin deetana ardaydii baa aad u wada yaabtay deeta markii dambuu yidhaahdana waxaan ku dacaynaya inaad idinku noqotaan kuwa shaqada bixiyaba marka qofka isaga laftiisa inuu shaqo abuuro oo waxa weeyaan fikir uu la yimaado fikir mana dhala la yimaado dabeetu waxa weeyaan wax kasta way fududaanayaan qofku markuu fikirkii hayo fikirkiisi wax fiican uu soconayo noqoto wixii kale ku baxaya waxa weeyaan way fududaansa midda labaad bay noqonsa in dawladdu ay waxa weeyaan sameysay iyada lafteedu decentralization oo kale oo imika dad aragto kale dadka gobolada kale ninka xataa burco jaamacadda burco ka soo qalin jabiya Hargeysa uu soo shaqo doonta ka burco Senegal ka soo qalin jabiya Nugaal University wuxuu imanayaa maxayda Hargeysa uu imanayaa ka awdal ka soo qalin jabiya Hargeysa uu imanayaa wixii ba Hargeysa isugu imanaya dabeyt Hargeysa waxay noqonsa waxayn shaqo la'aan tii waxa weeyaan shaqadii ciriiri isku noqoto shaqadiina aad bay u yartay marka in dawladda lafteedu decentralization sameeyso oo gobolada waxa weeyaan maamul daadashin u sameeyso oo wax soo saarka gobol walba la ilaado sidaad wax soo saaro oo gobolada kale dhaqaaluhu aad ka u sareeyaan gobolada kale lagu kaabo sidoo kale in miisaaniyadda qaranka oo kale waxa weeyaan waa halka ugu weyn ee waxa weeyaan mishiinka ugu weyn ee dhaqaajiya wadanka hadii miisaaniyadda sanadka waxaan sida ugu fiican loo maamulo oo wasaaradaha wax soo saarka le waxaan miisaaniyad fiican loo sameeyo wasaaradaha dhalinyarta dhiirigeliyo miisaaniyad fiican waxa noqonaysa in dhalinyar fara badan shaqo abuur hesho ama dhiirigelin bixilaano iyaga laftooda ay waxaan sameystaan small businesses oo kale habso waxaad farin u diraysaa dhalinyarada halkan ka daawanaysa waxaan anoo chance kan ka faa'iideysanayaa waxaan farin u dirayaa gudahan dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinta Soomaaliland marxaladan dhalinyarnimadu waa marxalada qofka ugu saameynta badan leh waa marxalada go'aamisa qofka noloshiisa inta ka hadhiyo dhan waa marxalad saameyn ku yeelata waa marxalad qofku go'aamiyo wax alaaya wax uu qabsan lahaa mustaqbalka oo dhan marka waxaan dhalinyarada farin u dirayaa in laga faa'iideysto oo la dayicin marxalada dhalinyarnimada oo looga faa'iideeyo hab aqooneed cidii shaqo heli shaqo ay hesho oo aanay inagu dhaafin dhalinyar iyo ciyaar marxalada dhalinyarnimada oo xun la qabto ahay Ismaaciil aanu kulli dhalinyarta reer Soomaaliland aan dhinaca Soomaalida waxaan u dirayaa farina
كلي حكمت بقى واحد ترى ده يونيفرسال وارديس أكشن الدون كجيبي سبا يعني وحلا جميعها لو واحد تقانو يعني وحلا جميعها لو واحد قبسطة ما ده يعني فعل كذي رأيسه يعني مرح أقفك بلاد مجي يعني هذو يسوق وحويان وحلي ما ده ما فعل لي ما ده وقدره وحويان فعل كي يعني وح فكر كي ولا ميت فعل قدره يعني وحول بويس ورتجلين قفكنا وحويان سق وحجي رقفك بلاد مجا وحيالا ضدو نلاش أضو دوران كرتو وحيالات كلا دوناس كل واحد شراء وحياله إلهي كود دارا وكله قفك ما أنت هنا دلحد هذه الحال لا ضايق وكله وواحد إلهي كود دارا وواحد دارا تما إن أنت نلا شهور مركب جدًا وواحد دارا كرتوا ما هو حقف كله كحرن ما مركب قف والبيس جاي كحرن تي إنه قف كاستعاب بالكودي هذا سيد يسجل فتيس وحأبور وسمين لها برشدة مركب استاد وحأبور لا تما دو برشدة هرم مارس سيد وكله هرم مركب نو حويان وبرشدة ما همانته این وطن که داره دادر لرزه، اما فوقی بدن لرزه. خورمر که کمک غیب قاطع، لکن قف بلیاد میام که الله خورمری. و حین وحک است آبایی گای خورمره. مرا قف کست و هم کلی ریکن لاردن یارا. این یسکو بلی ما دو حابور، این تو حابور کریم. اسماعیل یحمسی، حاب رامچ کنی این موضوع الان که هندل میهم این کتیبی. اد کدر لحیدنی. گنتی یک بگو بذی این بلشولی بارتا و حی فوکس کسارتا، اما ای سارتا دیردا لباتشده اکتی دکوین. المهم موضوع عنا إنه كسوق هذا إنه لبسط شغل عند وموضوع رنتي هذه موضوع إنه لقاعد لها قيمة سلعة وبحنين لقى قبته شرر حرق لنا قبته مركاو حن إنه كبرنا عن كدر لها وكلا موضوع عنا إن لبديو كل ما ذا نوعه كلا وبلشدة إن لو صوبن يقبل ليرتي يحقق بس كله أدب ما تصدق اسمعي إن إنه حن كدر صن لها قبل این داد که وحی این تبدیل ودن که داد که گناه سطح دو کلیم مال داد که این تبدیل لعکت تبدیل است این یه گلف تو دسامیان بال مالگشیو ایدان یارت او ترتنسینیان میکوه کلی وحی ترتی ترتن چه معاده آبام فلیا و وحی دی کسب بندی گناهی دی تو گناهی دو دست کوی وحی دی کیوگفی نداهی لقادنی و لمال گلی نی برنامه چی دانو عاشق کلا و برنامه چی قف کودی رنیونو این اون فکره دیتو حسوب کنن وحی مردم مرکم ماشاءالله تو علاقه گل است با لکن ادرا فکر کیسی حکسیده اینو مال کلا ولله تو وسی کلا و حویان او این مهدی او منیت کره مرکا این لذی ریگلیو کلا دانیارتا این وحیالا دان کل ودن که این تو گوبا دان وار دانیار 70 درصدی و حویان یه دمر با این تبدان لیلا مرکا دانیار مادام اینو بدنه هذانا واحد مودا ميلا هذان يرتويني آد وقابني صو، يعني مركا هين بالميلا هذان يرت أوكله آد لو نيرجيليو يعني وحيان لأجو أوكله مساردين كذان يرد يعيارها أوكله، يعني وحلقة بيني نشغب بدن يعمل بدن أي نهين بلا عمل، وسارد كله وحويان مات عند هذان ير حينا، إني وحويان عمل بدن يو وحويان مالكش فر بدن هيان أو وحويان مشانيت فر بدنين، يعني مركا إن وسارد أسوق كله آد لو كشقيسيو. وهذاك ده وضيال أنت سوحة كويك برامج كده اللي يردا، ويدي كم من يي استوديو ده حي استارتي في كل يهاي مجال ده هرجيسة، برامج كده وحنو كده هديني تدوبات كني، شغل عن تهاي ستد اللي يردا وحنا برامج كده قلق قادين يي، حمسة عيسى علي يو لبا، إسماعيل محمد عيسى يجو كسر عدد شام عدد جولي سينوفيرسلتي جرح عنا كل يد سوشيال ويك أرمى بالشدة، إن أدبنا ديكم هذا لنا يا وقت كنا قارية دي صورتين. يسيد أقول روحنا بدن البرامج كي جلقة بقعدتين مرة بعد يمر صدحات بق، إن دوا ضي المقال كني أتكو روحنا بدن لجوره هني بعد داون يسين وحصورة جليه وسكو كن حريه محيدين لين كفر استمر البرامج كا ولا أنت يا نصورة جلين وإن شنر عبد الرشيد عدويد دم أنت يو حنت كي تجينا أنت ندي بقول كل مدونة برامج كنا وكله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.